boqor waxaan la qabnaa saaxiibada hore u hadlay soo dhaweyntaada adiga iyo waftigaaga tacsida gogosha iyanan mudankaagii iyo waxaad mudeed aan la marsiinna tacsida horean la qabnaa laakiin waxaan aan ku ognahay caloosheenna ay noo sheegaysaa in niyadeennuba inaan dhammaantiin baydan jecelna intaas kadib boqorow dadkaagii iyo dalkaagii iyo magaaladaadii ku soo dhowow annagoo aada ku jecel ku qiimeynayna insha allah gogolo kalena isku arki doonna jecelna inaad wax badan nala joogto marka horena kugu hambalyaynayna waxqabadkaagii xantaada u ahaynaa ma moogin ama joog ama maqnow laakiin wixii aada magaaladan iyo waxa socda iyo kala aragti doonaashaha iyo doorashada waqtiga ka qabatay waa ognahay waana kaaga mahad celinaynaa haddana inta dhiman inaad dhammaystirtaan ka rajaynna waxaad tusaale u tahay guud ahaan dadka soomaaliyeed gaar ahaan dhaqanka oo ah meeshaa la rabaa inay ummaddu ka jaan qaado dadka la isaga soo dumo waxaan rabnaa siyaasadda lagu kala aragti ku duwanaa karaa soomaaliya intay isla joogta wax badanaa ka dhacay dadku dhibaatooyin badanaa laysu geystay ama siyaasada lagu geeyo ama nuuc kalaha lagu geeyo hadda waxaan aaminsannahay soomaalilana wax allaale waxay daawo ku leedahay in lagu daaweeyo midnimo aan macnaha aysan u qalmin ama aan dadku rabin aysan u cuntamayn cid ku qasbaysa ma jirto waxaan raalli ka nahay wixii soomaalilan raalli ka tahay soomaalilan isugu imaan karto kuna heshiin karto ama isla degto ama isugu darsato taasaa raalli aan ka wada nahay marka dhammaantiinba soo dhawaada hadee anagu iska dad iska xamaasaysan aan he haddaan midnimo iyo anagu ku dhigan aragtina jacayl aan ka wadnaa raalli ahaada soomaaliland inaan dulmar ulma jeedno waa jecelnahay finalna waxaad raalli ku tiraa la yeeli doonaa idinkuna idinko in laysu imaa doono og reerka maaragtay ku hogaamiya curudna waa u tihiin haddana idinkaa u miir qabtiin oo meel xasilna u joogtaane waddankan horumar iyo maaragtay isu keena haddana anagaaba idin baahan oo anaga inaadna kala celisiin oo ayaan u baahannahay idinkaa degan boqor horkac ummadda soomaaliyeed meel la joogtaba isu doon dhaqanku horkaco wax allaale wixii raallaysayaana ummadda haysugu timaado asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan jeclahay ilaabay boqor waxaan hortaada rabaa inaan ka qiro waxaa jooga halkan muddona joogay oo 30 sano u dambeeyna la joogay nin agaasime xayir la yidhaahdo oo runtii nin oo yacni xiriiryo noo ahaa halkani soomaalilanba dhaqanka iyo guud ahaan ninkaas waxaan rabaa in si gaara khiyaarta aan hortaada uga mahad celino waa salaamantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta